shacabweynaha ku dhaqan magaalada Buurhodla qaar ka mid ah la dhaxraacnay mikrofoonka Dalsan TV ayay waxay ka hadleen khilaafka soo kala dhexgala dowladda Soomaaliya iyo Kenya, iyagoo madaxweynaha Soomaaliya iyo Xasan Cali Khayre ugu baaqay inay ilaaliyaan xuduudaha Soomaaliya. Waa kuwa shacabka qaar ka mid ah ka hadlay. Degdegtay markiiba in ay tiraahdo ka baxdo ee safaaradda Soomaaliya Kenya, iyaguna ay soo rartaan safaaraddoodii. Wadahadal baa ka furnaa, soo taxnaa waqti hore. Sideedabana Kenya wax dana oo ay innaga inoo Soomaaliya ugu jirtaa ma jirto. Ka saarista ay markiiba ku degdegtay in diblomaasiyadda la kala qaato. Waxay dalka Soomaaliya iyada waxay ku qabtaa macaash, faa'iidooyin iyo ganacsi. Soomaaliya waxay u keentaa qaad, waxayna ku qaadataa maxay lacag fara badan iyo dakhli fara badan. Waxaan leeyahay Kenya halkeeda ha nagaga ekaato. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa in ay ilaashadaan waddankooda. Dadka waxa ka dhexeeya waa dalka ka dhexeeya dadka Soomaaliyeed iyo diinta iyo Soomaalinimada ka dhexaysa inay ilaashadaan waxa ay yihiin iyo waddankooda. Yaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed meelay joogaan dal iyo dibad. madaxda iyo ru'aasada haday tahay dowladda federaalka farmaajo ra'iisul wasaare khayre intaba iyo ra'iisul baarlamaanka iyo maamul goboladana waxaan leeyahay in dheeraad oo dalkiina ilaaliya oo maalin walba waxa la idinku arkayaa waa tunjeer soomaaliya taakada inay ka maqatay ma oguli taako ama bad ahaatee ama beri ahaato waxa weeye war idinuna shacabkan waxaan leeyahay shacabu isku duubnaada isku mid ahaada forqor ahaada ama waqooyi ahaato ama koonfur ahaato shacab waa soomaali waa soomaaliya waxa hantida weyn wada leenahay kuwa dhib aanu kaba gaboobay kuwa dhabarkeeda ku jira saad wax u qaban lahaydeen ayaa loo baahanyay dowladda federaalkana ha lala shaqeeyo ayaan leeyahay dadka soomaaliyeed intaas soomaaliga ku dhexaysa dalkooda iyo diintooda iyo dalkooda waxaan u baaqayaa inay ilaashadaan waxaan ugu baaqayaa inay guntiga dhiisha iska dhigtaan oo waxooda dhacsadaan waa la weerarsan yahay waxoodii baa lagu haystaa hays difaaci oo ay si celiyaan dadka ummadaha ku soo xadgudbaya dhowr iyo labaatan sannadood ayuu bilaa dowlad ahaa khayraadkiisa badda iyo kaberiga iyo kahawadaba la guranayey waay guranayeen dowlado shisheeye ay ugu sukeeyaan etoobiya iyo kenya nasiib wanaag soomaaliya waxaa u dhalatay dowlad xor iyo xalaal ah waxaa u kacay wiilal halkii ay soomaali taallay kor ugu qaaday aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin hawada iyo badda iyo beriga siday dalka soomaaliyeed dhammaantiiba u xaslideen ama gacantaa ugu dhigeen marka anigu waxaan qabaa kenya wixii hore ee ay urursan jirtay iyo wixii hore ee ay dhacay boobka ku qaaday 28-kii sano ee soomaaliya ay burbursanayd ayay weli doonaysaa waxaan leeyahay la tig bartay ku dhigistu waa kaceeb marka kenya waxay ceeb u aragtaa soomaaliya oo ismaamushay oo baddeedii iyo berigeedii iyo hawadeedii iyo hay-adaheedii u tashatay ayay liqi la'dahay laakiin way liqi doontaa sababtoo ah najme maxamuud raadiyahay telefishinka dalson magaalada buurhodla